السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده وهو المستحق للحمد والثناء ونستعين به في السراء والضراء ونستهديه لما يقربنا إليه ونتوكل عليه في جميع حالاتنا ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث للعالمين وأول مشفع في يوم عرض والحساب سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نظر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه فرب مبلغ أوعى من سامع. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وفي رواية وأعمالكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. أغلى نعمة وإنسانك لسيا ديada gudaheeda waa nicmaة الإيمان والإسلام. in allihii ku lahaa aad dunyada gudaheeda aad ku garato هذه هي أكبر نعمة nicmatii ugu weyn insaanku u helo weeyaan. لأن مقصد وجود الإنسان waxaa dunida insaanka loo keenay waa inuu Ilaahay garto subxaanaه وتaعالى. waxa ayaan daraa qofka ibn aadanka ee dunidan yimid inuu Ilaahay haddana garan waayo isagoo Ilaahay aan garanayn macrifo u lahayn oo Ilaahay taacadiisa cibaadaan la iman adduunyada saa uga intiqaalo waa khasaare kii ugu xumaa weeye. qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. lanna insaanka waxa loo abuuro ah diin. maqsad wujuuduna waxaan u joognaa adduunyadan waxay tahay waa maqsad cadiim wahuwa diin wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. maalmaha la joogayaa yar shalay waa kusoo biirnay berrina waa laga baxaya. wax meeshaan lagu kasbadana iimaanka ugu qaalisan. insaanku waa daarta uu joogo waa daar adduunyo waa daaru tacab waa daar wax la kasbanayo laakiin wax la shaqeeyo iimaanka ugu qaalisan. subax dadku way kala hayaan yowmiyan way dadaalayaan tacab iyo juhdi baa ka baxaya. kullu naasin yaqdu dadkao dhan baa kala haya baa rasuulku yihi sal ly slm fabaayicu nafsah famuctiquha oo mubiquha. laakiin kasbigaaga iyo juhdigaaga ayaa raba inuu noqdo juhdigii iimaanka juhdiga aakhiradaada dhisi lahaa inaadan qorsho nololeedkaaga aadan ka saarin. ilahi wuxuu yihi ina sacyakum la shata. dadaalka insaanka ayaa kala duwan. waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. aakhiradaa sacyi u baahan iimaanka in loo sacyiya u baahan. man araada alaakhira wasaca laha sacya wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. wax la kasbo oo lagu dadaalo iimaanka ugu qaalisan. iimaan dadaal iyo mujaahado ku imaanaya. islaamnimada waa fitri qofku waa ku dhashaa. nabiga suu sheegay calayhi salaatu wasalaam kullu mawludun yuladu cala alfitra fa abawaahu yahawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. ama
qofka muslimka islaamnimada ku dhashay ee waalidkii muslimiinta yihiin ee diintii sidaa ku haystay inuu darajatul iimaan gaaro oo ilaahay jalla wacala iimaan ziyaada iyo iimaan qawi ilaahay siiyo kaasaa juhdi iyo dadaal u baahan waana maqsadkii nabiga loo soo diray sal in ummaddu iimaan hesho inay ilaahay gartaan ilaahay ku xirmaan saxaabada radiallahu canhum maalintii maka nabigu juhdiga bilaabay ee dacwadda markiiba lama oran mu'miniin dhabaa tihiin laakiin maydaanul juhdi baa la geliyey dhowr iyo 80 suuradood baa maki ah qur-aanka intiisa kalena waa madani wey maca dalika haddana suura limaki axkaam laguma soo dejin oo axkaamta mucdamkeeda waa madiina weeye yaa ayuha aladiina aamanuu khitaabkaasna madiinu ka dhacay dadka waa la tarbiyadeynayay iimaankooda la dhisayay qaar nabiga sal lla ly slam arkay zamankiisii ee la kulmay oo islaamnimadii soo galay ayaa markiiba mu'miniin in laga aqbalo laga diiday qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum yani muslim waa shay waa mas'alo weeye mu'minna waa mas'alo kale qof kasta oo muslim ah mu'min ma aha laakiin mu'min walba waa muslim wey sida nebi walba uusan rasuul u ahayn laakiin rasuul walba waa nebi darajata rasuul waa khaas nebinimaduna waa iyadana waa darajo kale kullu rasuul nebi wey laakiin kullu nebi laysa rasuul kullu muslim laysa mu'min ama kullu mu'min waa muslim wey falidalika marka inaad mu'min tahay oo ilaahay darajadaa ku siiyo oo qalbigaaga iimaanka ku biyo dhigo waa wax ilaahay bixiye wey subxaana wa tacaala ilaah un baana garanaya calaamatul iimaan waa wax jiro wey laakiin mu'minka ilaah baa garanaya qulubtiisa iyo mustawaha uu marayo nabigu calayhi salaatu wasalaam axadu saxaaba ayaa la socday ninkaa la ka hor yimid markaasuu yidhi hebel oo mu'mina inaga hor yimid markaasuu yihi mu'min ha oran laakiin muslim dheh buui nabigu wuxuu diidaya sal alla alay slam yani amru lquluub ilaah baa iska leh qulubta addoommada iyo wax ku jira ilaah baa og mustawaha ay marayaan ilaah baa ka warhayo subxaana wa tacaala falidalika qof kasta waa inuu xisaabtamo yidhahda talow xaggey kula maraysaa saxaabada radi allahu canhum waxaa juhdigooda koowaad uu ahaa in qulubtooda ay ku mashquulsan yihiin inay masalada iimaanka isweydiinayaan inay had i jeer baqayaan leylan wa nahaaran khawfan min annifaaq wuxuu leey axad taabici taabiciin waxaan soo gaaray 30 nin oo saxaabadii ka mid ah dhammaan 30 kowa waxay ka baqayeen buri munaafiqnimo كلهم يخافون من النفاق maxaa keenaya iimaanka keenaya qofka inuu nifaaqa ka baqo waxa maalinta uu qofku baqaha leeyahay oo cabsanayo uu leeyahay talow arrinkaaga muxuu yahay waa maalinta iimaanka uu joogo baa leeyahay laakiin maalinta baqaha iyo cabsida ay tagto waa maalinta xaaladda ay khatar ay tahay markaa oo shaki uu iman karo inaad baqi weydo markaa waa calaamad khatar ah laana mu'minku baqaya rajana waa uu leeyahay وحوي بين الخوف والرجاء وكشقين يخاف من ذنوبه وسيئاته ويرجو رحمة ربه ورضوانه لبدا قربه كدولية عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأحد المبشرين بالجنة وأنت من قرن يساف فضائلي وناق النبي صلى الله عليه وسلم والشيغي أو مجنس إيمان كيسا مع ذلك هدنا وبقي وحول يا حذيفة هذا النبي كقصر صلى الله عليه وسلم منافقين أيا لقاقا ورمي مركليس كمنافقين تم كجرابون وعمر بن الخطاب رضي الله عنه خوفا من النفاق وبقي شركي كبقي نفاقي كبقي أعماشود وبقي إخلاص بكل شقينين قلب جودي هذا يجر إلى لينين عظمة إله بهذا يجر كشيء كيسان ذكر الآخر كشيء كينين في قلوبته إله جل على وين كيس أو زيادة الله بهذا يجر هذا الهي يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا من أحب شيء أكثر ذكره مذاكرة الإيمان ما نقول بنباهي أن قبل ويان جددوا إيمانكم يوميا إن هذا إيمانك عسبون يسيس وأنا دردارن كي قرآن كي النبي قول نسيه صلى الله عليه وسلم يوميا قفك مسلم كوحي سوء عسبون يسيني قفك دين الإسلام كسوق قليو مركو إن صور فريس وحال الله بالله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله والدخول إلى الإسلام هذه مسلم كأمرك في كل الصلوات مركات التشهد كوفريس وحال هاي السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كي سوق لي لفظي لو قبل الله أي أدنى لازم يسا
يعني التجديد كل يوم adigoo muslim adigoo mu'mina ayaa saacad walba cusboonaysiinaysa اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك في كل صباح وفي كل مساء أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة ابن إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين في كل صلوات مركز تكبير ستالله وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين في كل تكبير بعد مركز حيرة الدعاء آية دعوينك سو أروري كميتها صلاة أدكو قليس في كل تشهد آيات تسبيح سنة waxaa lagu magacaabay tashahud al-akhir iyo tashahudka hore yani fi kulli salaa baad leedahay ashhadu an laa ilaaha illa allah laylan wa nahaaran wajaddidu iimaanakum iimaankana cusboonaysiin u baahan majaalis aan fariiseen in allah ka sheekeen allah ilaahay inaad xustid dadka ilaahay inaad jeclaysiisid wadakirhum biayaami illah nabi muuse ilaah ku yiri ay binicami illah addoomadada jeclaysii way nicamkayga u sheeg allah huwa almacbuud subxaanah وهو وحيد في ذاته وصفاته وهو يطعم ولا يطعم يسقي ولا يسقى يتعب ولا يتعب يفني ولا يفنى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون ينوم ولا ينام لا تأخذه سنة ولا نوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لم يتخذ إله مصميسا سبحانه صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا هو أول كل شيء ليس له بداية وآخر كل شيء ليس له نهاية فوق كل شيء سبحانه دون كل شيء بعلمه سبحانه عليم بكل شيء خبير بكل شيء قدير على كل شيء لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء ولا يستعين بشيء ولا يغيب عنه شيء يعلم نميمة السوداء في ليلة الظلماء على صخرة السماء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير لا إله إلا الله محبتي اسمك قلبك تمادو عربك كما علن كرتينا إساقا هذا الهيسين المركة أسأل إنا نكون مشغولنا قلوبتين سوى صحابة قلوبته هو مشغول صناعي إيمان كودو مشغول كواي آخرة دو مشغول كواي ذكر الآخرة كبضني وقوف بين يدي الله عز وجل يوم تبلى السرائر noloshan asalkeedu waxa weeye sidee iimaankeenan u ilaashanayo sidee waxyaabaha iimaanka dhaawacaya nuqsaanta ku keenayo ama calaamadda iimaanka ka weecinayso ka sarfinayso sidee isaga ilaana calaamad kala jiro صاحب الإيمان مركو إنه كم مشغولا إيمان كيس إلى لنتيس زيادة الإيمان وحفاظة الإيمان إيمان كزيادة إيمان كإلالة إيمان كسيدو كفذا نشر الإيمان ودذلك النبي قال الله صلى الله عليه وسلم إذا مؤمن مسلمات مؤمن إذا أجرين مسلمات إذا أنا جرين مؤمنات إذا أنا جرين يعني أمد إذا وحبا أنا جوجم بالنبي قال يزيرو كبلاو يا أيها المدثر قم فانذر ولا أحد كربي سعيد تاجنا ملها لكن إن لجاري درجة أو مسلمين لها لي مسلمات لها لي مؤمنين لها لي مؤمنات لها لي ضد نوع إني صوبحا وحصاب الغضي إلى بهداية بحية ودذلك النبي الله عليه وسلم ومدى جهد دذل وبح يا أيها المدثر قم فانذر نتيجة مركا ورشد مصنع عمرك ودقاقي خير كان النبي قال له دي ومدى الله ديري قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور يعني أمر كاي جهد كاي دذال كاي دعوة رسولك الله قد قاجي صلى الله عليه وسلم أي أمد حياته دي بديش مركا صحابة الله رضي الله عنهم مهاجرين باتي من أنصار باتي من ضد إله جل وعلا يقول الدنيا جوغرها له وكان قضي وجنة له بشاريه بالله لكن شالع عيد الله مركو النبي بالله صلى الله عليه وسلم لذلك مركا قفك waxaan rabaa inuu daa'im mashquul ku yahay sifaadkiisa iyo dhaqankiisa inuu had iyo jeer ku mashquulo u yidhaahdo
sidee isku ilaalisaa saxaabadu ilaalin bay ku jiraan radiyallahu canhu laana dad baa ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramayo waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala salaada munaafiqiinta dadka iimaan aan meesha ku hayn ilahay wuxuu yihi salaada markay u istaagayaan caajis baa ku jiro bimacnaa salaada uma diyaarsana maxabo ilada salaada kuma haystaan dhadhan iyo macaan kuma haystaan salaada cagajiidka way dhibaysaa markaa maantana xaalkeena u jeedna waa la adimaya weli lama aqimo waa la aqiminaya bal in yar inoo kaadiya salaada maanta kam imisa mustawaha aan marayno ninbaa waxa laga sheegay wuxuu yihi lama adimo ilaa masaajidkan ku dhex jiray nin kale hadle wuxuu yihi isagana lama eedaamin ilaa waan taagnaa bacda alaadaan waan soo galay ninbaa martabadiis waxay maraysaa isagana bacda alaadaan fawran ma soo gelin laakiin cinda aliqaama waan taagnaa marka aduu saddexdaa lambarkeed kaga jirtaa marka nasal alcafwa walcaafiya waxaan u badan aan ku jirnaa lambarka ah ragcad ku dhaaftay 2 ku dhaaftay 3 ku dhaaftay 4 ku dhaaftay salaadu ka tagtay mar hadduu faragii ku dhaafay jamci ama akhiiran soo gaartayna sunan ar-rawaatib 12 ragcadood nabigu sallallahu alayhi yawmiyan qofka ilaaliyo min xadiis umulmu'miniin oo nabigu sallallahu alayhi wasallam ilaah baa guri jannada ugu dhisay ilaalinteeda baa meesha ka baxaysa laanka faralka ilaaliyo sunnaha ilaaliyo baa faralku ilaashanaya ka salaada culays ku ah ibn al-qayyim baa islaan soo maray weyse qaadanayso goor barqaa duhurkan uu soo dhaweyn markaas waa miya la adimay buu duhurkii su'aal buu iska weydiiyay salaanti islaam waa yeela markaas ay tirmay markaas waxa iyadii baa joogto waxay ku tiri wari lama adimin laakiin boqorkii intuusan ii yeerin baan sii diyaar garoobaya naadaa soo socotay waa la soo yeeriya mar dhow laakiin intaan salaadaba la gaarin ka hor ayaan macnaha tajhiis waan sii diyaar garoobaya yani xubu salaa salaada macaansanaya lada iyo macaan bay ku haysteen iimaankaa keenaya xalaawat liimaan xalaawatu taaca biqadri liimaan baa qofka cibaadada u macaananaysa salaada ma ladaad ku haystaa iyo macaan mise cagajiid bay weli ku jirtaa qofka inuu isweydiiyo oo yidhaahdo xaalkayga noocu noqonaya ilaahay jala wacala wuxuu le yuraa'una annaas sida uga baxsanaysaa halkaana lagu kala haraya ilaa man raximahu llah kam imisa camalkaaga ilaalin karaysa imisuu baxsanaya dad baa la sheegay camalkii ay qabanayeen 30 sana liaxad taabiciin ayuu qiyaamulil kacayay zawjadiisana may ogaan yani dadka markay ay jiifsadaan ay iyagu istaarayo markaasay cibaadada u kacayeen dadkii oo jiifsaday waxaa la yidhi qaama bacda markay xaaskiisa seexata kadib iyadana show way soo baraarugtay waa aragtay inuu tukanayo markuu dareemo inay soo kacdana uu jiifsadaaba cibaadadu way qarsanayeen cali bin xusein bin cali raximahu llah waxa weeyaan xusein bin cali baa dhalay waa duriyadda nebigu sal sl al beyt habeenkii intuu kaca baa la yidhi ayuu sadaqo ba qeybin jiray aqalada ayuu mari jiray marka dadkuna ma ay garanayn kii soo jeeda waa u dhiibayey wejigiisana lama arkayn kii hurdana waa ag dhigayey aqalka meeshay ka qaadanayeen albaabkooda waxaa lama garan cidda sadaqada bixinaysaa la isweydiinaya laakiin bacda wafaatihi baa la ogaadan isagaya maalintuu dhintay habeenkeedii bay go-day kam yani imisa casho ayaa acmaashan la qarinaya wixiisuu qarsanaya uu qarsanaya uu qarsanaya uu qarsanaya muxuu rabaa inaysan cidina riyaa iyo sumca istustus iyo ha lagugu ammaano ayaan ku jirin ilahay baa wax kaga raadinaya subxaana wa tacaala wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaa wayutuu zakaa wadalika diinu lqayima is-ilaalin is-ururin cibaadadooda ilaashanaya cabdullaahi bin mubaarak ayaa isagoo macrakadii jihaadka ku jiro ayaa labadii saf oo muslimiintan ay taagan yihiin kii gaalada ay taagan yihiin ayaa la yidhi yaa soo baxayo nin gaala markaa iyadaa ayaa hadlaya wuxuu leeyahy cid iisoo saara yaa magaranaysaa sukay dheerarin karo yaa agteydii soo istaagi karo cidna uma bixin in aada dagaalka u yaqaanan waa hageysi ah ninkaa gaalka ee hadlaya marka cabdullaahi bin mubaarak ayaa afka duubtay markaa waxaa la yidhi mar alla markuu afka saa u duubtay ayuu deetana xaggiisa usoo dhaqaaqay seeftii labaad tii saddexaad ba ninka ula helo dhulkuu dhigay famaata kaafirka waa dhintay mid labaad baa soo baxay gaaladii kiina waa u dhigay mid saddexaad baa soo dhaqaaqay
kiina waa u dhigay mar alle markii dhowr garanaysa halkii haziime ay ku dhacday oo muslimiintii gaaladan ay isdhex galeen liiclaa'i kelimati illaahi waxyaabaha uu geystay wanaagga leh inay wejigiisa arkaan bay jeclaysteen laakiin cabdullaahi inuu wejiga iska furo waa diiday saaxiibkiisa mar dambe dhinac intuu ka soo maray oo yidhi talow ninka ama saaxiibkaba cabdullaahiba ayaa marada saa oga qaadaa la yidhi markaasuu yihi saaxiib adiguna ma halkaasaa i gaarsiisay bul maa ii daysa maradeeda wejiga hay ugu durnaatay wuxuu diidayaa bacda almacrika in salaan gaara iyo ammaan gaara la siiyu diidaya iyo istiqbaal iyo soo dhaweyn gaar inuu ka helo bs lilah wa fi sabiili illah waxa kale kuma raadinayn ikhlaas ilahay inuu ka abaabmariyo subxaana wa tacaala waxaa la yidhi qofku biqadri maa uu dadka bulshada dhexdooda camal fiican inuu sameeyo ay u fududahay laakiin cinda khalwatihi markuu keligii noqdo cibaadada dhan ay ku adag tahay markaa calaamad khatara halkaa markaa muuqanayso nasal alcafwa walcaafiya maanta aad ba xaaladdu khatar u tahay allah ina wada badbaadiye dadka markuu la joogo waa cibaado badan uu fiican yahay laakiin keligii markuu noqdo khalwada markaasaa la kala haraya abshir laakiin bishaarayso mar alla markaa keligaa noqoto ee maqsinka hoosta aad ka xirato haddii ilaahay lado iyo macaan cibaadada uu ku furo markaa qalbigaaga waxbaa jooga wey alxamdu lilah nabigaana ku bishaariyey sal alla alay wasalam sabcatu yudilahum allah fii dili yowma laa dila ilaa dilu wuxuu nabigu bishaarada u siiyey 7 sifo waxaa ka mid ah warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaa nin keli meel cidlo joogo ilaahay cabsidiisa la ilmaynayo oo khushuuc markaa ilaahay cabsidiisa la ooye 7 ilaahay qiyaamaha u haraynaya ayuu ku jiraa suu nabigu sheegay sal sl maalinta harka ilahay mu har kale aanu jirin waa nicmad wey laakiin waxaa aafaa baa la yidhi qofka dadka markuu ag joogaan subxana allah subxana allah kulamaa uu noqdo magaraysaa keli uu noqdo ee qolka hoosta uu ka xirtana macaasi iyo qaflad iyo filmaan iyo hayso iyo yutubiya iyo magaraysaa fasahaad ku mashquulayo waxaa la yidhi qofka insaanka waa dee dembi uu ka dhacaya laakiin qofka sidaa caadaysto ee dhaqankiisu ay tahay dadka markuu jooganana fiicnaan muujinayo wanaag markuu keligii noqdana macaasida aan ku mashquulsan waxaa in badan la arkay baa dadka inay ku dhacdo suu khaatima ilaahay naga badbaadiyo marka keligii uu yahay arrintiisu ma fiicna markuu dadka la joogo laakiin waa nin fiican laakiin markuu khaligii noqdo xadiis min sunan ibn maaja ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ummadayda qaar baa waxay la keenayaa qiyaamaha iyagoo acmaashoodu ay tahay sida buuraha macna alxadiis buuraha tihaamo oo kale acmaal fara badan bay la imaanayaan laakiin rasuulku wuxuu sal ly slm wuxuu yidhi ilaahay wuxuu ka dhigayaa camalkaa faraha badan habaan manhuura yani hal bacaad lagu leysay camal aan laga abaalmarinay haddii camalka laga abaalmarin waayana dee khasaara u yaallo wey waxayna ahaayeen baa rasuulku yihi qolada isagoo sifeeyey sal lla alay slam waa dad markay dadka la joogaanna wanaag muujisanaya buu ihi markay keligood noqdaanna ay khalwo ay galaan ay keli noqdaan ee ilaahay bimacnaa ay keli la noqdaanna ilaahay macaasi ugu bareeriyaan subxaana wa tacaala dadka ay ka xishoodaan laakiin ilaahay kama xishoodaan hada huwa almacna qofkuna meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu miisaaman yahay ina rabbaka la bilmirsaad meel kasta inay cabsida ilaah kugu jirto dadka haddaad la joogto iyo haddaad keligaa tahay meel walba inaad ilaah uga baqdo subxaana daacadaada aada samaynaysid markaa gaar ka tahay inay ziyaado ayaa afdala baa la yidhi cinda annaas iyo markaa keligaa tahay markaad dadka la joogto markaad keligaa tahay inay acmaashaada keli markaa tahay inay ziyaada la rabaa adigoo weliba haddana qarsanaya waxaagi qof baa waagi markuu bariyo laga yaaba dadka inay caajis ka dareemaan waxaa malaha buu leeyahy xalow dhan baan taagnaa salaad ku jire wixii aa qabatay marka uu sooman yahay laakiin ma hayn karo soonkii leanna qofku muminka ilaalin karo waxaa lagu ilaalin karaa soonka waa quwat aliimaan qofkii lasoo wacbo ha maanta xaafaddan iska jooga waan soomana shaqadii buu la hadlayaa shaqada inoo hagaajiye maanta waan soomana islaantii buu la hadlayaa waan soomana yani waxaa dhiman un idaacaddi inuu ka sheegay bis laakiin waa faafiyey waa soomana waan soomana xalaan soo jeeday khayr iyo taaca ma sameey ilaa inuu sheegu doonaya akhi lmuslim camal ma jira miyaa sira baynaka wa bayna allah laa yaclamuhu ila allah aada berri u baxsatay marka iyada
خلاص إن أعماش هذه إلهي درتي أنا أتكلم على الدنيا صغيرة وكبيرة دا بنانك صوري وحور بين لجوجو أمان هدي أجعلست مشكلة على دا مركا أتكانيس مركا إن النولش هذا إلى لسيد قلبي قاعد هذا حقيقة مستوى الإيمان إيمانية بقدر الإيمان بانلي أي أعماش كوف وضانيسا أو لذة الطاعة أي مركا قفك وقارية صلاة دبا عنانيسو قلبي حاضر حبنا حسيلون مركز إله جل وعلا وحج على سين يا إنه ذكر الله هذا جل وبس صدقكم مؤمن كعلامة الإيمان لكن ذكر جو يرادو إسرائيل دبا إله وحجري يراؤون الناس مركي إله وكهذا ضدك استصيان وبمعنى ضدك أيا وناجي وموجستان لكن مركاني كلي إلى نقدام ويان عبادتكم فيعنا هلك الرياء أي كل شقيوي وهي عند الخلوته مركو قفك كلي يهدو عبادة كفي عن هاي ضدك مركو الجوجون وعبادة سنة دي علامة الإيمان وي منافقين ساجد من النبي صلى الله عليه وسلم أثقل الصلاة على المنافقين صلاة المنافقين تكعل أسبوع وصلاة العشاء جيتن الصبح علمنا حيده مركا وحيوقع صلاتي مركا هلكا حديث كلا هذي صلاة العشاء المساجد النبي والله يرمى لهن تنصبحنا الله يرمى لهن ظهرك ولا أركي عصر نوام موقدين مغرب كانوا ولا أركي أنت الأركي وسوا حاضرين لكن أنت أنا الأركي ويا أديك بيكون وقت محايا إلي ضدك أمانته دي مهلية إلهي وحبك كما يراديني لذلك طاعة كلما أي نقطة مد إلهي أديك إذن دحيسو أو بمعنى مركز خاص لنقطة دي عليس كقول نقطة وارن أديك وذكر إلهي وكقول أتكاد ولا يذكرون الله إلا قليلا هذه حسك إلهي أدبدين إن أتبسط أتكر ويدو لأنه وحلقوا بدين كلا وعلامة الإيمان وصفة الإيمان يا أيها الذين آمنوا بلي كو إلهي رسوله ميو أصحاب الإيمان بلا الخطابي اذكروا الله ذكرا كثيرا إن بدأ إلهي حسن قفك إيمانك إلهي كو أرزاقي قرآنك أفضاني قفك إلهي من كو أرزاقي سننتي تضوع أفضاني قفك إلهي من كو أرزاقي ذكر الله التسبيح والتحميد والتكبير والتهليل أي عنانيسو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام كثرة الاستغفار كثرة الوضوء ويسقفر بضن وحاصلا وعلامة الإيمان عبادة الله بإله معانيني سبحان الله وبحمده 100 مرة قفك هدو يلي هذا رسول صلى الله عليه وسلم قفك سالفه وإن كان مثل زبد البحر والله بالدقيقة لكن ديك هو علوسا كور سبحان الله وبحمده إمسا هلنا إمسا شكينيس لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير قفك يلي 100 مرة الصبحي أي النبي صلى الله عليه وسلم معنى الحديث وحلو قرية إنه 8 أدوما حريي كتبت له 100 حسنة بقول أجر بالون قرية ومحيت عنه 100 سيئة بقول ذنبي بالله فيها وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي ما ننتي سنة الشيطان كإله قد دفاعية وما أركيه ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به قيامها نوح اللي مدوح كفض البضن عدل إيمانيسا مجرت إلا رجل عمل أكثر منه لأن انت كبدي موي آوي و5 دقائق 4 دقائق 4 دقائق 5 دقائق وحاصل أجورنا وذه ليس لكن نفت قبل هذا آوي إيمانك قفك وحن أبدل إلى هدوسا ماشي جرين لذلك واحد باهد أنا قبلك وضوحي بيئة الإيمان بقدر الإيمان بانري أي قفك أوامرت إلى فوضان وصفاتك ونكسنا حميدة قفك سو ظاهري صفاتك الذميمة يا وحيابها اللي تألا نلوش سكسار يا سبحانه حياة عجيبة وقد بيه صاحب الإيمان كثرة الأعمال مهما أصميه حدنا إنه كفها أنا مش دياره ما عجبنا مقلي كبر لأن إيمانك تواضع سيني من تواضع لله رفعه الله أنبياء عليهم السلام مستواه هذا أن أغنى إله ميشو قرصدنا وحاول وتواضع جرير يوسف عليه السلام إله نقول من نبي الله يوسف عليه السلام سوى إله تواضع يحيي وإلا تصرف عني أصب إليهن وأكون من الجاهلين نبي إله هو معصوم لكن هذا النفط ذي نبي بان أهي وحمانا يقصر تكشائي فانفان ولم بيبديديهين وحلي وإلا تصرف عني يعني بين يدي الله يتواضع إن أنه عبد لله دون إلهوي إلى لضي عصمة إلى حق سكتم هذا وإلا تصرف عني أصب إليهن وأكون من الجاهلين إبراهيم خليل الرحمن واتخذ الله إبراهيم خليلا
mustawaha iyo makaanada u gaarsiisan yahay haddana wuxuu leeyahy wajunubni wabaniya an nacbud alasnaam isagii sanam xagga isku arkaya laakin tawaaducan lilah min adciyati nabi sal ly slm ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa ama umuna caaisha ay tiri kaana akthara ducaa'ihi allahuma ya muqalib alqulub habit qalbii calaa diini صباحا ومساء buu nabigu ilahay ka magan geli jiro oran jiray ilah waxaan kaa magan gelayaa an tudilanii anta alxayu aladi laa yamuut waljin walinsi yamuutuun ilah bay u tawaaducaya qofku kahrat lcibaada saaxib liimaan cujbi kama qaadayo bal yatawaadac hoos buu isu dhigaya tilka daaru laakhira ayuu ilahay najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad rubamaa waxaa laga yaaba baa la yidhi inaad adoo daaco samaynayso kibirku soo gala darteed jannadii baad u weysaba laa yadkhulu ljana baa rasulku yiri sal sl man kana fii qalbi mithqaalu darati min alkibr waxaa laga yaaba mid qaflad ka dhacday oo waxsi ka ahaayeen yani nadaamo ku dhacday darteed iyo dullu isdulaynayu leeya ilaahu addoonkii noocaasaan ahay in ilah uguba naxariiso janno lagu siiyo adigana adoo daaco la imaanaya inay cujbi ku galo iyo kibir axad mashaayikh alxaram almaki muxaadaro ujeedinayaan ka maqlay isagoo xadiidka nabiga sal ly sl sheegayo axad asaxaaba ayaa la ammaanay nin saxaabada ka mid ahaa fii zaman nebi sal ly slam baa cibaado badan lagu ammaanay kathratu siyaam wasalaa wadikr acmaal fara badan nabiga atiisa ku sheegay nabigaa ninka uu garan waayo marka u ishaareen iyadoo masaajidka la fadhiyo yowm min alayaam ayuu ninkii soo galay saxaabada waxay dhn ya rasuul ha huwa ninkii aan kuu sheegayna waa kana markuu nebigu arkay ninkii soo galay wuxuu yihi ninkii aada cibaadada badan ku ammaanayseen calaamadii ahlu naarka wejigiis ka muuqata mar allaad markuu ninkii meesha yimidna arrintu waxay noqotay nebiga waa sheegay isaga laftigiisuu weydiiyey markaad soo gelaysa masjidka qalbigaaga maku soo dhacda dadkan ila fadhiyo inaad ka fadli badan taha intaasaa ku halaagaysa shaydaan bay halaagtay ana khayru minhu marka sifo mumin ma aha ana khayru minhu hadday ku soo gasho waa kuu dhamaatay falaa tuzakuu anfusakum huwa aclam biman itaqa bas adigu ilaah u tawaaduc laakiin addoommada xaalkooda ilah baa ka warhayo qofka qafladda iyo macaasidiisa ma jeclaanaysid laakiin qofka tanqiis iyo meeshuu mari doono maadaama uu ashahata muslim yahay ilah baa arrintiisu gacanta ku jirta in allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa rubamaa inay sir ilaahay isaga ka dhaxayso u qarsoon tahay adiguna in dembi aad keentay laguu qabsado isagana ilaah uu berri badbaadiyaa dhici karto abu xaniifa raximah llah imaam abu xaniifa ayaa waxaa la yidhi nin aada khamriga u isticmaalo muslim ayaa dariskiisa ah aada buu u dhiibsanayay ninkii waa dhintay mar alla markuu dhintay baa xaaskiisa u timid sheekhi imaam abu xaniifa janaasadiisiiba ugu yeertay markaasuu yihi may hala diyaariyo sheekhi ictadara janaasada rag kala waa la aasay ninka almuhim wa fii nafsi leyla isla habeenkii sheekhi raximah llah wuxuu manaan ku arkay ninkii oo fii bustaan ljana dhex maraya oo qorxii shani ka muuqdo markaasuu yihi haye markaasuu yihi aniga weeye oo jannada dhex tamashalaynaya falilahi alxamd ilah baa mahad iskale buu yihi lam yajcal iljanata fii yaddi abu xaniifa ilaah jannada aan adiga kuu dhiban baa mahad iskale uu yaaba sheekhi raximah llah waagii baa baryey aqalkiisii buu yimid islaantii uu qabay uu ka dhintay ayuu u yimid markaasuu yihi ilaah baan kugu dhaariyay ninkaaga muxuu samayn jiray i sheeg kulley wax khaasaa jiray markaasaa deetana waxay tidhi maalin kasta oo jimco ah caruurta agoonta xaafadda intuu jamciyo ayuu acimo fiican u samayn jiray madaxa ayuu u masixi jiray markaasuu oran jiray camu udcuu licamikum adeerkin u duceeya sheekhi raximah llah wuxuu yihi lacala dacwatu axadihim mid ka mid in ilaahay baryadiisa u aqbala laga yaabo ducadda waaweyn ka mid reer maqrib ayaa wuxuu yihi mar iyo laba iyo saddex ayay ugu soo noqotay buu yihi nafs almanaam isla riyadii nebigaan arkaya sal ly slam wuxuu leeyay ninka hebel hebel halkaa joogo igu salaan jannadana inaan jaarnahay u sheeg mubashiraad wey riyadu ru'ya saalixa waa xagga ilaah weye ru'yada xun waa min ashaytaan sheikii daaciga waa joogi waayey ninkii buu soo raadiyey magaciisana waa loo sheegay wuu sitaa deetana waa u yimid wuxuu yimid nin dhowr iyo 30 jir oo shaab ah
laakiin haykal gar iyo cimaamado iyo zay alculamaa iyo midna kama arkin. wuxuuna bishaaraan ku wadaa, laakiin ana su-aal baa ii raacsana ii sheeg. marxaba buu ihi bishaaradii u sheegay, fa farixa aada uu arrinta ugu farxay, hawl wanaagsan loo sheego bishaara. laakiin wuxuu yihi ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa samaysaa khaas ku ah ii sheeg buu. ilaah baa ku dhaariyey. axyaanan cibaadadu markay biniyati dacwa noqoto iyo magaraysa arrin mararka qaarkood dee sheegisteeda oo dadka lagu tasjiicinayo iyo mas'alo ukhraa, mas'alo kale wey, markaanay faan kaa ahayn dad lagu tarqiibinayo waa arrin kale. ummadda si iyagana ficilkaa wanaagsan ugu daydaan, man sana sunatan xasana. wuxuu yihi sheekhana wax kale ma sameeyo, meel baan ka shaqeeyaa buui, mishaar baan ka soo qaataa, laakiin ma isticmaalo ilaa aan laba u qaybiyey bu. qaybna agoon baan siiyaa buuri dariskeena ah, qaybna anaa isticmaala bar mishaarka. yani itcaam ilmasaakiin, aytaam la quudiyo. ana wakaafir ilyatiim rasuulku tuula sal ly slam, anigii qofka kafaalo qaaday bimacnaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo dhinacay noqotaba qofkii agoon kafaalo qaado oo bimacnaa noloshiisa iyo quudkiisa iyo waxbarashadiisa iyo libaaskiisa iyo hoygiisa jihadii aad qaabishidba qofkii wuxun kafaalo qaado agoon arrimihiisa, anigii isaga jannada saasaan isku nahay baa nebigu sal slam. labadaa farood buu nebigu ishaaray, bimacnaa inuu jaar la noqonayo. utruku nnaas lirabbi nnaas, dadka ilaahay jala wacalaa asraar baa ka dhexayso. waxa addoonkan u qarsoonay asraartiisa ma ogid. adiga bis ku mashquul tacaluqaaga billaah, isaa ilaah xiriir ula yeelan lahayd, taada inaa in badan ku mashquulsho. laakiin dadka dacwad iyo inaad u ducaysid iyo khayrka inaad u tilmaanto, intaba waa wax kugu jiro qalbiyan lagaa dooniy qofka muminka dhaqankiisa wey. laakiin takabur iyo cujbi inaad ka ilaaliso, tawaaduc dadka laakiin ku dhex jir minaa u tawaaduc. dadkaad ka mid tahay saxaabada safarka markay ahaayeen, nebigu sal ly slam darajada uu joogo aad ogtihiin. haddana marka masaajidka la yimaado ee axad alacraabi ama qof safar uu soo galo uu yidhaahdo bal aad u tagtid nebiga sal ly slam, may garan jirin calaa tuul. yani shani khaasa, macnaha majlis khaasa iyo libaas khaasa iyo waxyaaba gaar ah oo looma sameynay, raggiisu ku dhex jiray sal ly slam. markaa su-aal bay weydiin jireen, ayukuma ibna cabdilmualib, ama waa iyo magaraysaa moxamed ibn cabdillah, ama rasuulka ilaahay waa iyo. su-aasha markaas kadib ay weydiinayeen, kamay dhex sooci jirin, kamay dhex garan jirin. yani majliska iyo fadhiga iyo lebiska intuba saxaabadu waa eka, iyagu nabiga isu okeysin jireen sal alla alay slam. safar iyadoo la yahay ayaa nin wuxuu yidhi neefkan qalayaa gowracaya, mid wuxuu yidhi hargaan ka saaraya, nin kale wuxuu leeya ana waan karinaya. wanabiyu rabbi alcaalamiin, nabiga ilaahay uu soo diray koonkan on rasuulka looga dhigay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ayaa hadlaya wuxuu leeyahy aniguna xaabadan soo guraya. yaa rasuul lah sidaa hayeli calaya jamcu lxatab. waayo nebiga sal ly slam wuxuu saxaabada ku yidhi ilaahay ma jecla, uu u bayaaminaya, ummadduu tarbiyadeynaya sal alla alay slam, akhlaaqda iyo khuluqa ayuu dhisayaa, karamka iyo wanaagga iyo khayrka in ummadda kasoo daahirto, aan dadka aanay tacajub iyo kibir iyo waxaa sifaadka damiimada ummadda ka maydhaya. ilaahay waa necab yahay buu inuu ku arko, ilaahay yakrahu wuxuu necab yahay inuu ku arko addoonkiisa mid iska soocayo saaxiibadii iyo dadka rafaqada ula ahaa, inuu iska sooco si gaar ah. marka waa idin ka mid ahay, daabadihii baa yaraaday, kun nin baa maraya meesha, gaadiidkii baa 300 noqday. markaas wuxuu lehi sal alla alay wasalam, 3 nin baa hal gaadiid ha isticmaala. ummadiibu walaalnimo iyo isdhexgal iyo maxabo iyo ikraam bayna almuslimiin, wuxuu lehi 3 nin baa hal gaadiid ha isticmaala. markaasuu nabiga iska hadla wuxuu yihi sal ly slam, ana wacali bn abi aalib wa abu lubaaba fii rixla waxda, hal gaadiid baan qaadanayna. markii la gaaray meeshuu nabigu ka digi lahaa gaadiidka, isagaa bilaabay sal ly slam, ayaa labadii waxay yidhaahdeen saxaabadii radi allahu canhuma, waxay yaa rasuul allah makaanaka iska joog adigu, anagaa lugeynayna. markaasuu nabigu u jawaabay sal sl wuxuu yihi hadday noqoto lug igama quwad badnaydeen buui, hadday noqoto ajarna anigu waxad ajarka mid hodan ka ah ma ihi, waan u baahna ana ajarka. muxuu baraya ummadda inuu isagana lugeeyo xilligiisa, ninkaan saxaabigan daabada fool. waa sayid alawaliin waalaakhiriin, imaam lmuttaqiin calayhi salaatu wasalaam.
lidaalika walaalayaal noloshan uga soo daahiro oo zamanka aan joogna waan ujeednaa fitanta badatay waan arkaynaa xaaladaha jira waan ujeednaaye si acmaashan ilahay agtii garanaysaa qabuul uga noqoto maqbuula oo ilaahay jala wacala inoo aqbalo ayaan rabaa in badan inaan nafteena ku mashquul litakuuna acmaaluna acmaashani see u noqoto ilahay agtii mid la aqbalay marka iyada in badan arintan qofku mashquul ku yahay saxaabadu cid kale kumay mashquulsaneen taabiciinta kadalik iyagaas ku mashquulsana mid walba markuu aqalkiisa hoosta ka xirtuu lahaa aahin bucdu safar wa waxshatu dariiq wa qilatu zaad isagaa nin walba isku mashquulsan wuxuu leeyahy safarka fogaantiisa iyo dariiqa cidladiisa iyo magaranaysaa saahideeda yaraanteeda xaaladda iman doontay ku mashquulsan yihiin iyagaa isku mashquulsan lidalika sidee xayaatadeena sifaadka xamiidada u timaada taasaa juhdiga iyo dadaalka dacwadda hada huwa almaqsad nabigu ummaddu ku dadaalay sal alla alay slam ummaddana ummadnima ka soo baxday dad dhaqan iyo sifaadle baa soo baxay dad iyagoo nool dunida ilaah raalli ka noqdaa soo baxay falidalika walaalayaal waxaan rabaa in juhdiga iyo dadaalka diintaan u istaagno si xayaatadeena u timaada sifaadka wanaagsan oo iimaanku uu kowkay maqsadka nabiga loo soo diray sal ly slam ayaa ahayd ummadda inay ku noolaato aw man kaana maytan faaxyaynaahu bu ilah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kama mathalu fi dulumaati laysa bikhaarij minha diintu waa nolol dadkay noolaynaysaa waxaa diinta keenaya xayaatada ummadana waa dacwad marka loo istaago lan tuslix ilxayaa noloshaan isqabsanayn ilaa camalkeenu hagaago camalkii baan hagaagayn ilaa xubnuhu hagaagaan xubnuhu ayaan hagaagayn ilaa qulubtu islaaxdo qalbigii baan islaaxayn ilaa iimaan biyo dhigo aliimaan maa waqara fi lqalb xaqiiqatan iimaan baan la gaarayn walaalayaal haddaynan isyelyeelayn waayo waa anagu isyelyeelin bali haddaynan isyelyeelin xaqiiqatu diin iyo xaqiiqatu lacmaal lama gaaray ilaa dacwadda laga shaqey mooyo goormaa hebel wax garata goorta wax la ii sheegay ummadoo dadaali juhdi bay u baahan yihin noloshoodu baa isbedelaysa marka min aladnaa ila alaclaa shalay meel hoose hadday joogeen bisababi juhdiga iyo dadaalka haddii ilaahay aqbal geliyo ilaahay dadaalka diinta iyo juhdiga uu aqbalayahay ilaahay mustawa sare ummadda gaarsiinaya shalay xaggee buu qofkan jooga maantan xagguu jooga nin baa wuxuu yihi jamaaco dhegeysta ajir baad dooneyseen aniga intaa iga hesheen baa bad ah allah idiin aqbalo maxaa dhacay baa wuxuu yihi 10 cashaadii aragteen aan dadka kusoo dhex darsamay ee khamiiska aan xiranahay ee salaadihii aan tukanayay xaaladeedii maxay ahayd buui 10 sano ilaah uma sujuudin buui salaad ma tukan jirin qaad un baan ku fooraray maalintana waa qaylaad waqtiyada kalena waa hurdo 10 siniin baa salaad laan aan ku jiray maantaan noolaaday gurigeygana maanta salaada laga ogay oo ubadkaygii baan dib u xusuustay iyo xaaskaygii gurigeygii baa salaada la ogay waxaa intaa kasii cajaa'ib badan buu yihi islaanta i dhashay 10 aan qaylaada ku fooraray hooyana waa ilaawa xaqeeda waa dayacay maanta iyadana aan soo salaamay haddaan u tegay hooyaday iyadoo gurigeyda joogto oo weliba markaa way sii jeeday buu yihi hadiyad yar baan u qaaday hooyo sii jeedo ilaa intay soo jeesanaysa ma sugi kare iyadoo sii jeedaan madaxa ka dhunka isira ku dheg markaas war waa nin ma isii daa hadday aragtaan waxay tiri xasan hooyo goorma islaamta bay tiri halkaasaan gaaray marka ummaddu walaalayaal biqadri maa juhdi dadaal la geliyo allah yuqayir ilaah baa noloshooda bedelaya subxaanahu watacaala oo xaalad ay ku jiraan bay ka baxayaan xaalad wanaagsan bay u baxayaan maanta gaabiska dadaalka diinta laga gaabiyena ummaddu wax ku dhacayso diin la-aan baa ku dhacayso haddii diinta la baran waayo baa layidhi cilmiga diinta la waayaya haddii dacwadii la waayo dadka in loo baaqana muslim baa la waayay waaga dhan in aqoonta diinta la waayo ummadda ka dhex baxda baa layidhi waa barashada diinta ummaddu ay ka hijrootay in muslim la waayo marka dambe u yaraadana waxaa keeni doona baa layidhi in dadaalka diinta iyo dacwadda la waayo inba axwaalna siina wuxuu yihi canadan ka imid 27 qoys oo soomaaliya baa diinta ka baxay 27 qoys waa intuu ogyahay inta kale ilaahun baa garanaya subxaana watacaala qofka hadduusan garanaysaa uusan aadin xagga gaaladii kaniisadahana dhaqan ahaan baa dadka looga saara qaybtood oo markaa da-yarti aragto labiskay labisanayaan timahay xiiranayaan xubbiga kalgacaylada yaa u muujinayaan yaa daahirkooda yay u egyihiin wey kalgacaylada yay u muujiyeen
وكان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع kalgacaylada nabiga sal ly slam markay qaalib noqoto da-yarta muslimiinta hablay inama ciday doontaa noqotee hadyiga iyo dhaqanka nabiga la raadinaya sal ly slam laakiin markii gaalada ama kubadaha cayaaraan ama kuwo kale ha noqdaan aflaam jelayse markii kuwa kalgacayladooda ay qaalib ku noqdaan qofkii dhallinyarada kuwaasuu soo ekeysiinaya maanta xaafadii waxaa kasoo toosaya nin garweyn oo magaranaysaa shiika laakiin inan ku dhalay kuwa abtigu waa xaalkooda ilah baa garanaya xaalad aada khatiira u ah waxaa keenaya juhdigii matluubkaaba ummadda lagala gaabiyey deetan haddii dadaalkaa diintii la waayo kii ibliiskii shaydaaniga shaqaynaya haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim idaa lam takun daaci fa anta madcu haddii aan aamusnay ayaa magaraysaa baadilka guryihiina soo gelaya dacwadda xaqa markii loo taagnaa oo nebiga dadaalka loo soo diray sal ly slam ilahi wuxuu yihi jala waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatil kana zahuuqa dacwadaasi cajaa'ibaadkeeda waxaa la yihi kufriga guryihii laga maamulayay ayay dacwadda u dabamartay markaasay inimadoodii la soo baxday khaalid ibnu waliid dee waliid bin muqir waaba naqaana kulli waa la garanaya laakiin khaalid xaggee dacwada kala soo dhexbaxday wey waliid bin waliid xaggee dacwada kala soo dhexbaxday xaqa wuu saraynaya weligiiba laakiin waa inuu ehel helaa u shaqeeya marka dadka diinta xambaarila waa in la helaa cikrama waa la garanaya waa in abijahal wey abaajahalna meesha uu taagnaa iyo cadaawadda islaamka waan garanayna laakiin maanta waxaa la yidhi waxaa la arkayaa nin 30 jir ama 25 jira oo dhaqankiisii labiskiisa laga naxayo ama shawaaricdaa dhacdhacayo oo si wax u soo cabay oo dadku ay leeyihin mataqaanaa sheekh hebel baa awow ah gurigan uu joogay ninka magaraysa wadaadka ama ninka culimmada ama awowgood u ahaa nin caalim oo magaraysa mufasira maxaa maanta ubadkeena nooca u geeyey dadaalkii madluubada ahaa ayaa gurigaasi ka maqan marxuumkaa dhintay dee isaga waaba tegey iyo awowgan caalimkaa laakiin dadka maanta joogay juhdigii laga rabay maanta haddii aqaladii ku bixin waayaan ninbaa maalinloodu wuxuu lahaa ma garanaysaa dadku 3 shay guryood hadday laazimi lahaayeen khayrka albaabka uga soo gelaya shayaadiinta ilaah waa ka saaraya ay rasuulku atuulaa sal ly slam laa tajcaluu buyuutakum maqaabir aqaladiina xabaalaha ka dhigana xabaalaha ka dhigan marka loo jeedo gidaarka ma wax laga hadlay adiga lagu leeyahay xabaal socota ha noqon ilaa qofka saaxibulqabriga cibaado ma laha marka meesha aad joogtid qabri haddii la galo lagu cibaadeysto aduu haddaa masaajidka joogtana waa cibaado haddaa meherada aad joogto waa cibaado iminka qofka meherada jooga dukaanka wuxuu leeyahy wax suuqa mahayna baryahan waa iska fadhinaa laakiin intuu fadhiya internet buu ku fadhiya facebook buu ku jira inta jiska qur-aanka ma awoodi karo adkaar subax ma dhamaystiri karo yacni meheradiisi qabri buu ka dhigaya aqalkaagana haddii aad timi haddana maaha inaad t v iyo net a ku mashquulshee laa tajcaluu buyuutakum maqaabir aqalkiina xabaalaha ka dhigin oo maxaa la rabaa acmaal qur'aan dikrullah salaat tasbiix acmaal baa gurigan laga rabaa ina ashaytaan yanfir min albeyt aladi tuqra fiihi suurat lbaqara ayaa nebigu sal slam marka wuxuu yihi sheekhan safxad qur'aan hadday reerka laazimi lahaayeen xadiis min axaadiis nabi sal slam soo akhriyaan yowmiyan adkaarna wixii ilaah waafajiye ay akhriyaan gurigaa barakaadkaa soo gelay khayr wanaag baana soo gelay aayadda qur-aanka ilaah markuu leeyahy wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayati illah walxikma ina allaha kaana latiifan khabiira maxaa ku xiga ilaa aayadba aayad baa kuu fasiriyay ina almuslimiina walmuslimaat waxaa guriga noocaasa dadka noocaasa ka soo baxaya muslimiin muslimaat muminiin muminaat qaanitiin qaanitaat saadiqiin saadiqaat saabiriin saabiraat khaashiciin khaashicaat mutasadiqiin musadiqaat saa'imiin saa'imaat walxaafidiina furuujan walxaafidaat وذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما دد مستواه كر نقون يا صوبحي وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم دد إله رسوله جانسن أو خيار كود أن كسعون إلا بكو إن لواتن كان راعين أو ددك جوجا مانت أن راعين وإن تطيع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله من راعيان دادك من راعيان لكن قرآن كي سنة راعيان dad noocaasa guriga ka soo baxay laakiin markaan juhdigeeda qabano anigu shaqadaas aan diyaar u mustacid ma tihin insha Allah ilaahuna diyaari waqtigeena aan diinta ilaahay u qorshayno barakallahu fiikum jazakumullahu khayran